maha salaada umar duldhigay ilaalada xamse cabdibar cabsi ka dhalatay iyo isku day dil uu ka badbaaday ra-iisul wasaare xamse maxaa ka jira in xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaaladii lagala wareegay islamarkaana ciidanka amar qaata maha salaada la keenay xafiiska ra-iisul wasaare xamse cabdibar shaqadii ka socotay xafiiska ayaa istaagtay kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ku dhiirin waayey inuu soo shaqo galo xog muhiim ayaan idinkaga haynaa dagaalka maha salaad iyo ra-iisul wasaare xamse cabdibar oo xoogaystay iyo xilligan oo ay qarya qarar xaaladdu taagan tahay ciidan hay-adda nabadsugidda ka socda oo maha salaad ka amar qaata ayaa lagu wareejiyey amniga guud ee madaxtooyada gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare xamse sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku tabarur muuqaalka qaybta faallada nagala wadaaga aragtidiina waa hageegan ku bilaabo kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kasta oo muslim ah inuu barto, waa kitaab ka cadeynaya booska aad ka degayso jannada haddii aad guuleysato. Inkastood ka xifdisan tahay ayaa ay ku egtahay gurigaaga siday axaadiista rasuulku ay sheegeen, haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato qur-aanka kariimka, ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan ku hayaa maxadka tartilul qur-aan online. Waa dugsi loogu talagalay qof kastaoo mashquula inuu waqtigiisa siiyo isla markaana uu hab online ah ku barto qur-aanka kariimka. Waalid weynaha qurbaha ku nool, waalid ka faa'iideyso fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada islaamka. Waana maxad kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca, waxaana ubadka loo dhigayaa barashada qur-aanka kariimka, barashada akhriska higaada luqadda carabiga, barashada afkeena soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada islaamka sida kutubta fiqiga, xaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa attaxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iideyso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur-aan online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka tartiil qur-aan online. xog muhiim aanu ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibar ayaa muujinaysa in khatar amni ay ka jirto dagaalka u dhexeeya Xamse iyo maha salaadna uu gaaray meesha ugu xumeed abid. sida aan warbixino hore oo nidala wadaanay ku baahinay Xamse Cabdibar ayaa Khamiistii sii horreeyday waxa uu soo saaray war ku saabsan in maha salaad xilka laga xayuubiyey walow xilka xayuubintaasi mar uu la tashi ula aaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan si toosa looga aqbalin oo gudmadow labada dhinaca ka jira oo sababay in warqadaasi ay bannaanka si ofishaal ugu soo bixi weydo gaar ahaan golaha wasaaradda markii u codeeyaan. maha salaad oo la sheegay inuu ogaaday in arrintaas iyo tallaabada uu qaaday Xamse Cabdibar ayaa hadda cadaadis xoogan saaraya ra-iisul wasaaraha isagoo xafiiskiisa ilaaladii joogtay kala diray, kuna wargeliyey inay guryahooda joogaan loona wareejinayo salli kale oo ciidamada dowladda ay ka shaqeynayaan, isagoo sheegay in ilaalada xafiisyada dowladda hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ay la wareegeyso maadaama xaaladda dalka ee amni ahaan ay adag tahay. waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibar in xafiiskiisa ciidamada ilaalada ah markii laga wareejiyey ay ku adkaatay inuu xafiiskiisa tago. qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka shaqeeya filaha Soomaaliya ayaa nala wadaagay xog muhiim ah oo ku saabsan arrintan, waxayna noo sheegeen in arrintan Xasan Sheekh Maxamuud aanu xataa weli soo dhex gelin ciidamadii koofiyo guduuda ahaa ayaa la sheegay in loo badiyey dhinaca xafiiska madaxweynaha. laakiin hay-adda nabadsugidda ciidan ka tirsan oo ka amar qaata maha salaad lagu wareejiyey amniga guud ee madaxtooyada iyo si gaar ahaaneeda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha qaar ka mid a ee ku dhex yaala filaha Soomaaliya, iyadoo cabsi xoogan ay arrintan abuurtay Xamse oo ka baqaya in beegs lagu sameeyana hadda uu go'aansaday inuu gurigiisa joogo oosan xafiiska usoo shaqo tegin. waxaa la sheegay arrintan in aan Xasan Sheekh Maxamuud weli noo gudbin, laakiin uu ogyahay dagaalka labadan ka dhexeeya ee sii baahaya inuu saameyn ku yeelan karto shaqada xafiisyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan shaqada golaha wasiirada oo iyaga u muuqda xilliga inay wajihi karaan dagaalo siyaasadeed adag oo sababi kara in wax weyn ay iska bedelaan hannaanka guud ee dalka. sida aan ku helayno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibar, shaqada waxa ay joogsatay
قرن كي دنبه اي شرعي يدو اي شغاليه حافيس كو كرتغي انك دي مركي رزارو كو ورقلي اني حافيسي دا حرانو آن لفر انت اسبدل كي مانا يوم حالا شيغي ان حمزي او ربو ان ستو سلو لغن قليو حلق قادس تماهات سراء دا اهدي اي لغن قلي ويدن او السقو اسعزير يو كتغيو تشغادا رزار نمدا دالكام dagaalka u dhaxay Xamse iyo Maha Sarada yar sheegay inuu ka bilaabay kadib markii uu amar diido ku sameeyay maadaama uu Maha Sarada aaminsan yahay inaysan golaha wasiirada xulka ka qaadi karin maadaama ay magacaabeen markii hore ba golaha wasiirada ee waqtigu ka dhamaaday uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Arroble Shagaray oo xagga qaybta falan ugu wada kartidii inuu sameeyo golaha marna mid galiyo kani waa kitaabka Ilaahay waa kitaab la doonayo qof kasto muslima inuu barto waa kitaabka cadeynaya booska aad ka dagaysa jannada hadii aad guuleysato in kastood ka xifdisan tahay ayay ku eegtahay gurigaaga sidii ahadiista rasuulku ay sheegeen hadaba ma jaanis ma u weeyday inaad barato quraanka kariimka ma ka cabanaysa inaad labada gelinba aad shaqeyso waxaan ku hayaa maxadka tartilul quraan online waa dugsi lagu talagalay qof kasto mashquula inuu waqtigiisa siiyo isla markaana uu hab online ah ku barto quraanka kariimka waalid weynaha qurbaha ku nool waalid ka faa'iideeyo fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka waana maxad ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada quraanka kariimka barashada akhriska higaada luqadda carabiga barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiisa iyo tafsiirka waxaa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxaya at-taxiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore u la xiriirno maxadka tartiil quraan online.